xubnaha ka tirsan golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ugu horeeyso wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwo Hindegaani wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland iyo wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabad loo qabtay caruurta Derby Chief taa lagu xanaaneeyo xarunta Derby Chief ee ku taala degmada Maxamed Mooge ugu horeyntii waxa munaasabadaasi furay hadalna ka jeediyay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa maalinta caruurta Afrika oo ku beegnayd 16kii bishan ayaa looga soo dibdhigay inay ku beegantay maalinta Ciidul Fidriga waxana arintaasi faahfaahisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Filsan Xuseen Khaliif ka waran xaruntan waxa ku jira caruur badan oo aan lahayn cid daryeesha ama isugu jira waa agoomo ama caruur aan lahayn bacid ee qaranka Soomaaliland uu ka faala qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland khayr Allah siiyo isaga ayaa bixiya waxa ku baxa xaruntan sida ay inagu waalid ahaan caruurihii loogu mas'uulka nahay ee caafimaadkooda cuntadooda aradbeelkooda u bixino ayuu qarankuna caruurtan uu ka faala qaaday oo uu hayaa waxaan aad iyo aad ugu habaryaynayaa caruurta dhammaan Afrika, caruurta Soomaaliland, gaar ahaan caruurta ku jirta xarunta Maxamed Mooge. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta kale ee munaasabadani ka soo qayb galay, iyagoona ku dheeraaday daryeelka caruurta Derby Chief-ka. Xaruntan caruur baan ku haynaa, duruuf badan baa jirta. Waxaana rabaa horta qolada riwaayadda jilaysa lafteedina in aad ugu mahadnaqo. Caruurtu way isa saameeyaan. Halkan uu joogayaa mid suuqa jooga oo kala xabag cabaabaa dhibac ku soo yeelanaya kana la kaxaynayaa suuqii buu tagayaa waa la soo celinayaa kan xaafada jooga la soo kaxaynayaa marka horta bulshahan waxyaabaha baahan inuu isla fahannaa waxay tahay ilmaha iyo suuqa iyo waalidkii xiriir ka dhexeeyay bulshahaas la fahanno oo sheekha masaajidku ilmahan kartaan ku yimid marka waa arrin u baahanaysa in dib ugu noqdo qoys si aynu qoys wanaagsan u helno oo ilmo wanaagsan inoogu soo baxo oo bulsho wanaagsan inoogu soo baxdo horta waa xaalad saameynteeda leh wax badan maanta oran maayo wuxuu maan leeyahay haddaanu anagu nahay wasaaradda waxbarashada waxaanu kala qayb qaadanaynaa oo la garab taaganahay Hinda iyo wasaaraddeeda inaanu caruurtan kala qayb qaadano oo qaybtii anaga aanu xaq u lahayn ee waajibka nagu ahayd ee waxbarashadeena kala qayb qaadano runtii waxaanu u baahanahay sheekh iyo shariif iyo dowlad iyo shacab inaan isbarbar taagno caruurta caruurteena marka aynu ka hadlayno waxaan u baahanahay caruurta halkan ku xareysan oo kaliya ma baahnin wasaaradda iyo anagoo waxaanu ka shaqeyn doonaa caruurta waalidkood haysta xataa sidii Safe Children ka hadlay u sheegay inaynu kuwa guryaha leh ee waalidkood haysta xataa aynu la soconno maadaama ay dhibaatoodu ka imanayso sida inamadii ay riwaayad yar ay noo matelayna ay tahay oo aan waliba wasiir Hinda ka codsanaya in aynu kala shaqeyno iyaduna aad uga shaqeyso waxaan halkan u imannay maalintii caruurta Afrika waan u hambalyeynaa horta marka ugu horeysa caruurta waxaan leenahay hambalyo waa talabaadeed ee waxyaalaha qaar baa u baahan ficil waan u baahnayn hadal dee intaan imika arkaynay anigu waalid baan ahay laba caruur aan leeyahay waxaan dareemayaa wax farabadan inay caruurtan ka maqan tahay waxa weeyaan qofkii markuu waxa weeyaan imika qoys ama qaad buu riinakii waxa weeyaan waalidku ayaa u baahan inay is fahmaan aanay kala tagin waxaan leeyahay waalidku ha ilaaliyaan ubadka caruurtuna waxay noo dhiibtay fariin weyn waxa weeyaan wasiir Hinda waxaan leeyahay shaqadaad hayso ila horta kugu hanuuniyo shaqo culus baa kugu taala talabaad waxa weeyaan Soomaaliland oo dhan shaqo culus baa u taala waayo nin walba waa waalid nin walba ubadkiisa wuxuu rabaa inay kugu wanaagsan noqdo waxa weeyaan ubadkaasi maanta qaar baan kabooga eegayo kabooga way liitaan marka wax laga naxay weeyaan la daawan karo maaha hadal wax u baahan maaha tani waa mid ficil laga qabto sidoo kalena waxaa munaasabadani soo afmeertay isla markaasina soo gabagabaysay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland iyadoona wasiiradu ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ugu baaqday inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta degmada Maxamuud Haybe ee lagu xanaaneeyo caruurta Derby Chief-ta maanta waxay ahayd maalin ciida oo ku beegan inaannu u ciidno caruurta Afrika maalintii 16ka Juun
تاس او کو بیگان تای مالین تی و اینای عید الفطریگا این سبب تای این آنودات ک اسلام که دمان تو آنگی عروت بانو لیدنو سید درتید و حانودی بگودیگ نی این آنو مان تو ای بیشوشانی لباتن تای اسلام جون آنو قبلا مناسب دا عید کستا آن نگلا سوش قیس عادیات بانو گم هد علی نیا مان تو حانیدن کفریا هیده عالمی گا یکو محلی گابا گیر کن وادار کسان عاد ک او بلارن رنتی و حقوق باهدهای ایا مسلمین تکل ایرر سومالانه ایا قوم حن رضایی الهی او وحیی و حقوق باهدهای این وح بدن لگ قبته وحیابه لگ قبنايو وحکو او حتال عید یا دچه بیال شقالها که هول گل قربتی را اند بیالی و عروت دچه ایسکو تورن این تو اند ایل کج دعای اید بدن ناف کس و گرده یا ایلا و چوگ مقاله ده وحچوگ یا گدیب کای کرکاده کموغدا دختر دچه ای تورن و عرورنتی آن رحمت ایس ایلایم بدن کسی آکورین دچه این تی قلم بی کتوریان که کله این تا دعو عن تی دحدوده ای او دختر گری ای حالیس گری اینو دعوینه لامشترین کریو و حالو ساقی من این آنو کردیگ نمر مرکا محلی گایر سومالی لان لغو سمعی گودیهیسه قایمت دیوانو سمعی نی نشقت دیوانو سمعی نی انجینریم با نودر نی و حیتالا وزارت ده و حدمان هیده عالمی که یکو محلی که ایا محسنین تویلای وحیی به کاتصنیه ارتا تلابد کو بعد اینا این نقل قیب قاتان سیدی آنو حرون تا اولیل هاین مرمر که انشاالله تعالا آنگاه نفت و دکسی افکارین اینا یه داد که گان تا که هیه ایلای نیابه حریر محمد کوسر تلفیشن که عالمی گایستار تیفی مقاله دهر گیسه